مدحوينها سومالي لان مداني احمد محمد محمود سيلايو ايا قسرق مدحتو يدا كقابلي وفدي بلاران وهركا عايو حريريها ارمها سمافالكا جمعية قرومها كدا حيسا ماستر بات وحانا قابلا دا وفدي غني مدحوينه قابلي كوه لناي ابن كمي دا قوليه سوسيره دا قد دا تاكولين تابارها هير قران كولان كانو ساعدا بدن قاتي ايا مددي وسعدي وحديرة دا لغو ساري لغونا غرفيي والولو مدحوينها سومالي لان كغبو أبار بحسن او وقتigan كوتو فتي باريغا بارتماها يغلبيت كسومالي لان وحونا مدحوينو جمعية قروما كدا حيسا كدل بدي إن لوسو قرمدو سومالي لان سوارد مادي وحاور باهين تفافاهين كسي وچيدة دا كولان كاني إيا ويحي مدحوينها أي وفتيكا كوضها لان وزيركا ورفافين دي عثمان سعرديد عداني وحونا يدي وفتي بلارن او هوغامينيو خريريها ارمها سمافالكا جمعيه قرومها كدحايسا بيتر دكلير يو ان جي او فر بدن او لا سودا ايا مانتو waxay la kulmeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo gudida abaaraha oo dhan waxa halka laga waramay oo la iska wareystay gudida abaaruna uga warameen xaaladda dalku halku taagan yahay iyo waxaan ku raadinayaa jamhuuriyadda Soomaaliland waxa aanu ka qabanay madaxweynuhu wuxuu ka waramay inuu xaalku halku marayo inuu xaal adag yahay in maanta hadaanay yani arintu aanay meel xun ay maran lahayd oo dhimasho dadi ay farabadan ay dhici lahayd hadaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la wixii ay hayeen ay geliyeen haday dowlad ahaan tahay ay geliyeen abaaraha iyagoo la kaashanaya dadkooda haday tahay culumada haday tahay baa mushtarka haday tahay ururada samafalka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa inta ay tahay caruurta yar yar ee nusaacahooda maxaa ku jiraa ay ku bixinayeen hadaanay ahayn inay maanta dad badan niman lahaayeen ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maxaa ku jiraa ay wafdiga uu hoggaaminayo Peter de Klerk maxaa ku jiraa uu sheegay wuxuu kala u sheegay oo uu kala hadlay inuu xaalku maanta uu meel khatar yahay dadkuna maanta maxaa ku jiraa ay dhimashada baa looga baqayaa inay khatarta ku yihiin ay tahay awl milyan ee badbaahayda maanta ilaa 2 milyan oo qof oo maxaa ku jiraa ay khatar ku jira waxaanu madaxweynuhu u cadeeyay in ay tahay degdeg si degdeg ah inay jamciyada quruumaha ka dhaxaysa aanay maxaa ugu soo gurmato wixii taakulayna ee maxaa ku jiraa ay abaaraha ay kaga qabanayso isagoo ugu sheegay inay maxaa ku jiraa baaqiyo fara badan oo waaweyn oo mar hore u sii daayay jamciyada quruumaha ka dhaxaysa iyo dowladaha adduunka oo dhan meel kasta ay jiraan waxa ka warameen maxaa ku jiraa ay Peter de Klerk wuxuu ka waramay iyo waftigiisu inay hawsha ka warhayaan inay iyaguna baaqiyo fara badan ay adduun weynaha u gudbiyeen hawshan waa tahay mid maxaa ku jiraa ay loo wada gurmanayo oo laga hawlgeliyo sidaa uu sheegayna maxaa ku jiraa ay madaxweynuhu ugu mahadnaqay iyo waftigiisa aanu la sugeyno runtii sida ugu dhaqsaha badan leh ay ka qayb gelayaan oo aad uga qayb qaadanayaan hawshan maxaa ku jiraa ay maanta dalkeenna ta kale uu sheegay wax khatarti waxa weeye inuu xitaa wax laga baqayaa gugii sanadka dambe aynu helinay inuu dib u dhaco ama la waayo ayaa iyadana khatar ah hadday taasuna dhacdo aynu abaarayno aan noqonayno meel ay noqonayso meel day khatar oo fahmin buu adduunku ugu yaraayo wax xun oo yacni dadku day dhibashadoodu xoolo laga hadli maayee ay aad u badato oo macaluul ummadda oo dhammi ay maxaa ku dhahdaa ay gaadhaan ilaahay inaguma keeno ayaanu leenahay dowladdu madaxweynuhu wuxuu sheegay sideedii wax la wixii ahaysay inay halkeedii u geliso ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland baaqi uu sidii yahay oo sidii shicibka loogu gurman lahaa jamhuuriyadda Soomaaliland oo dad oo quraayna ka fikireen xitaa xoolaha sidii maxaa ku dhahay loo badbaadin lahaa ayaa maxaa ku dhahay laga wada hadlayaa akhdar kaafi kalisan tv hargeysa.